Ώρα, μόνη. Ώρα, χάτε με τι άρεσε να δεις. Χάουα τι έρι. Μου κέτει το χατάρο. Χάκε να καλέ. Χαϊουά εκένω, φίρι. Μα χάκε να μου κέτει τα λαγκαλερό. Γεια. Σαμ χάουα η λάκη. Να κέ, να κέ. Σόπα. Ωραία, μόνη. Για κεμπρίσκα. Ερίνκα, αλλά σου ανοίγα χανούγινάια. ورياض إلما ماشي كل إحدى صعد ما لازم كل الدنيا ولا الوقت السلامة حفلة بريو هاي ده كم حد هل كان سكوي مادن سيدا حجرا كان إنرجي أي قاضنا يا المودن بريد سيدا حلف دوق هذا وكذا فيري سوكم ما دين حاجة بار صور كل جي أردت إن حاجة نستعين على ربان سوكم ما دين أني سكول كان سكول دولدت أني تاس أمر وما قضى دولدت آه وهي أنا جم حنا مركه هوش هذا خبصه وهي مدن انا يا سيدة تعالى حلو كديك وهي انا وقت هول والبنا انا وفسح اوكي انا كو امانا وكسور جرنا هلا وزير كان مستقبلك ما في انت ها وفي عن هي نينك كمارا لا حفله ولالك بره دو سفر جشت ادي هو يا اخ كمارا محو افاراس وغلا اسي ولالكيس كيس او ديلا بلغو هستا ايكا بعبسو هوين مركا ميل بمبا اما كران ادي نيدا دا خير وشيك اس دجي ويهي ما حيرتد ان دام حقو فير سنه مركا قديل ويس ولا حيرت هدي اللي حيرو الدم بينا لهنا عداه سوانا سو بحايا مركا وحان كوني لاي اس دجي ادي نيدا دا اللي خير وشيك ارين تانا ما سو فرق شكران هدي ساستا ارين في عام مركا ايغاتك افداري فيري فسرك مكان كلا اخنا منينو اوكاري واقفنا شكنا اري تطيب يقي نايا انا انت ايكري اكو دهي ويلشاد ويلشاد مخي او غان قادين اي شيء ابا انا ويلشاد وحوانو كريناي لكن ويلشان كلا تخي املينان اني اني عناننايان سدا سي غان او قادين ايغا وخ كلا ما هان هو كبر ياسك جيتا anna ya hadde shaqa ku seenay markaas aan noo ka keentay ka warama waxaan ibaanaya tuuladeena la joogo nala noole waxaanu sameynaa waayee oo ee baruud oo hadde waxaan wax ka dhahay hadii kala anagu baarto waa ku xiraahireyna warnaagtan xaaladeed caadi ma aan ku dhahay wax in laga qabto waay hadii kala xal sameeyay waan ibaraya shaqadaana ayga burinina aniga arag seetiraado waa naag isqancisay wiilashaad waxa ku sameeyay go'aankeed anka ayaa qaadanayeen adiga meesha waana iska tagtaa gunaasi gara murta fiican i dhageyso meesha iskuul waa xisaabtu ku darso waxa aragtid adey ma ka sameysan kartid intaan booliisku wicin ka bax meeshaan waa gartay maxuma fiiri hadda labadan wiil fiiri fiiri korkooda sidoo caatu yahay u yaryariin fiiri saddexdan kalena fiiri waa arday ardaynimadooda laakiinse waxba laguma jeedo gabdhihana anagana soo fuduuliyeen waa kan fiiri ribootka laga soo gudbiyey anigi waan awoodaa saldhig inaan u gudbiyo ciqaab xun la marsiiyo laakiinse ma doonay sababtoo ah waa arday waa ilmo yaryar sida ma doonaa inay noqdaan tuugad waaweyn aan burcad magaalada ku jirto marka adiga go'aan gaar hey way maqashan soomaa yaa la sii deynaa ku dhahay ilaa go'aan laga soo gaaray waa amarkay waxba lagama bedeli karo Thank you.
igarkaygii dhulkaad marihin dadkeedana ma lagu duugi karee hoo ii cunyaan ka dhaqso Yeah.
sawir qurux badan waay moogina aniga meel san qurux badan in li soo wareejinaayo ninkii isoo wareejin aanu mahadceliyo waay hawo fresh taala meeshan shaqo lagu diray adiga hadaba haysi loobin ya aniga raac markan ku dhahay lama filan in adiga ga dhigeysa ogolaanshaha aan u maleeynaayo adiga halkaas shaqadaada ayaad u tagtay ii sheeg bal aniga tayadaya ii qabanayana daneesta taa ayaa qaaday aniga meeshan waxaan u joogaa hooyadii balanta aan ka qaado keliya markaan shaqadeeda soo dhammaysto kadib waan iska soo laabanayaa oo agtaadan imaanaa i dhegayso haddaad aniga mar kale ii xaysteed waxaan kuu sheegaa shaqada inay iga muhiimsan tahay ogow oo kale adiga sidaan dhan maxaad ugu aaminsan tahay ii sheeg bal ooad maxaad idhihi rabtaa naftaada aqoon dhan uma lihi waxma kuu sheegaana adiga hindiya aqoon maba uu lihid bo waayahay ii sheeg meeqaa kaaga dhiman sa ila tahay ciyo waaba imaanayo taalada amdirkaanaan u jeednaa waaba imaad waa jooga taalada gudaha may ku taalaa mise bannaanka bannaankay ku taalaa taalada adiga weli magaalada ma gaarin bolaanan aha magaalada ma la gaaray waxyaraanoo dhiman jooji gaariga mal hal mar u kaadi mudane meesha ina adag ku raacana leewaay maxaa dhacay meesha dhibaatooan ka jirto inaa xoogaa buuq gishidaa laga yaabaano maxaa dhacay shaaha socaano lo laguma caddeeyo haa waa lagu caddeeya laakiin markii aad ag tagtid urnaaza waay yurub ganacsiga doofaarka waa wax aad ay u qiimeeyaan meeshaana qiimo dara lagu ridayo balfiiri fanni maaho waxaas fanni maahan ma ogtahayna annaga markii ee goobnimadoonka aan u dagaalamaynay hal su'aal oonan weydiiyey darteed ayaa hindida loo dilay sidaa darteed doofaarka ma jeclin kobsha isi waraa waayahay qof walba muxuu iisoo kuurooya dharkaa wadateed ma aragtayna waan arkay maxaa ka qaldan marka waxba ma ahan ku soo dhawo beejka toddobaad ee hindiya ha laakiin hindiya ka mid tahay maaho haa gabadhee kurinji walaasha akhbaar ma ka haysaa bee ilaa iyo hadda ma helin walaal war idinka baani la hadlaynaa geesaadaan ka fiirin baani leenahay kaas geesku baa war yaadnan inaa iska fiirin baa ku leenahay mudan meeshaan wax saaran ma lahan mudan ninkan meeshaan wax masaarna isdhooya maxaa jira ii sheeg war haaradun baa lagu sugaya waxay sheegayaan male kuwa masgaad baa naga galan arogta kaalibe meeha maxaa ka dhacay ii sheeg taliyaha la soo dhabeynaya maxaa dhacay naga taga talii waxaas le waxweyn ka dhigaysine soo socan ku dhahay zabacyow soco hortaan soco soo deg ba taliya waa ku salaami isbatoole sandaraam waay maxaa dhaa qof maa laga shekaysan yaha ii sheeg bal maya tali kubrale laga heliya laga cabsiwaya ka waranba waryahoy i dhegayso maskaan dhagaala waa isku dilin ya meel fiicanmarkaajiraaye hadda ma bixi karaa tali isdeji aday masaskala meesha ku jiraan marka ina lagaa soo jakima waay markaas lay gala isdeji marka maya warya kaleexda kaleexda may maxaa masaskan mar walba saa may u imaadaanna may tali marmarka qaar laysaan oo imaadaan soo buudoy waano tali natiraaj waxbaan yasbeen kuu sheegay teeda kale kumaara ayaa ka dambeeya kumaara ayaa waay kumaara nin qatar ee waay tali ninkaaseeto ma aragti nin saldhigaan buka caadiyeysta waa in la xiro oo la ciqaabo usaaba iska jecelbe masaskan usaaba waxaa dhihaysaa ma dhadhali waxaana usaa ka dambeeya meeshuu shaahiga ku cabays markino meelahaas iska agdhowya isaga man la waahay as adduunka waxuu jecelyaha inas waxsa sameey atali nadiif waay saldhiga waa soo gali kartaa atali shiteesaa laakan kana krishna google ravinder kumar murti jaraniya shankar dada temori jafan duran malmalo allahakan ya macnaha micnee minig jami allaweeda minig jami magac fiicanad leeda waa maadsantahay tali jacya tali waa li soo ooya wax yar soo dhowow tali
wasan tali tali nagaraal nagaya warku muskan raa wakaalay wakaalay qaada muskan warkaale tali maro hadda la shida wax raal nagaya kala adiga muskan wad ataliya tali gowdan jid nandi wayno ana daraj walaashi suuteed kale no cunta kariska khatar ku taayan ku dhahay haa tiri haa itle no karis cuntada meehan laga cunay dhan khatar way faraaiska goose ayadu xun baratay maxay baray ilma u suudeeday inta karaad sataan ku dhahay waxba ma baratay zabaa way id wax ma taqaan amadan kana goona sectoral macna director weyn waa khatar wayno ateed kale ne atulada u jeedid caawinaad fiican iska dhiibta khatarna wayay gas iyo waxaasna dukaan waaweyn oo leeyo soo degta marka ninka nin fiican way tuladan dadku u naxariista ninka ka fiican ma bajirabe mudane mashuusha maalmahan oo dhan waa xirnay sidaas darteed aniga biya baa ka bixiyay socoska taxta baan haa mashuushan xirnay ma tali wax saas weey ma labadan bari ahmaka ku daahoogis bati marka adaan imaad waa laga nadiifiyay leway waa maxay saldhiga nadaafadiisa aan lagu dadaalin nadaafada ku dadaal ayaan indhihi lahaa tali ani maanta dhalashadeeda waay haye marka macnaha hadda imaan lahayd waa ku farxi lahaano ayo isku daya xildhibaanka mustaqbalka ahayna marka waa ku farxi lahaa waa arkayna waa maasan tahay bas haligaar walaal anandi kobsha mi keen kartaa tali atali fijay nin xafadan sumcad ku leh waay haduu yahay marka xafladiis ma aadeysaa saasan ku dhihiro macna isku magaca tiin adna fijay waay magaca haye fijay hadii lido marka iska aad waa ku tooga teed kale aad waxa ku fiican tahay magac markii ku dhawaaqaysid fijay sun daram in lagu raaciya ku fiican tahay ku dhah fiir magaciiga fijay ku fiican yahay ka badan tabar muu haya atali saana ku fiicna la khamis wala film kan waxa lagu tarjumay astaan films habeenna santali magaciiga personal yiraahda gacayra meshan qaybta soo dhawinta ayaanahay Okay, barashoon Nixon. Waa soo dhawaa. Taliyeen waa ino haa. Waa ogow. Natali waxa salaam. Waa kana taliyeen. Jeesh fanaali da barashoon Nixon. Ana vijeeri da. Kulan waxa mudan. Waa Nixon. Sidoo kale. Biikan. Chuk ana chuk ana toona. Training kuwad ma meesha noo imaaday sheek. Maya. Training labadan inta way imaaday. Okay, waa hii. Adiga had maxaa qab rabtaa? Wax walba loo baahan yahay inaan qabtan diyaar waa. Baaye. Muxuu dhayna? ma qan balse waxaan ogaa ninkan wasiirka oo kaliya inuu soo diray meeshaana shaqo qas inuu yimid ayuu ku sheegayaa waana nin qatar ah adiga aad shaqo ku diyaarsan ma jirto maama shaqada lama diyaarisaado shaqo waxa loo baahan yahay marka la arko in la qabto aniga meeshaan waan imaaday waan in indaneya hawshi u baahan in la qabtana waan qabanayaa diyaaran waa taas intaas waa runaanti hadalkaaga aadan ogaa hel aniga waxaan rajaynayaa intaadan bixin koor ina shaqo fiican aad qabatid meeshaan xaflada la isku imaado ma rabo xafladan adigoo si fiican ugu baashaalay ina baxid hadii kal baawurka ka banjirneena waa kana madanaha kale uu imaado asagana ama santa ma ma santa maabo adin ma ma santa aniga fijay allah sby fijay muddan sugeena anaga kursigan qof in lagu wareejiyo ugu dambeen asab lagu wareejiyo saasa la raba ahay wax yar ka horan u sheegay anaga horan u jooga jira aniga laakiin aan waligeyga muko arkin waxa ku dhilaa si fiican u dhaqan ha telefoon baa ku yala okay idi baa igraal naxdiya walaalkay container ma kaanta isheek war adiga intee u socotaana war socor ya banaanka aad soco socayaan ku dhahna banaanka aad wangat atali kaas xoma u leedayne isku kala janaan maxaan aqoon ugu lahaan waa laakiin waa ku tuuga hadda uu tagin oo sharaf dhan ma lahaan ku dhah sida nora okay waxaan ii dulqaatay sida nora sida maxaa waraa hoy sidaa yabe dangat
Oh, Italia kula warmo in maqlo sido. Degul man ayaa maqlo yahay. Ambaliyo. Gaayara booliska ayaa noqotay. Ha. Abitaan ma abta laakin adi. Han abu ay beesal amay. Hadda ma hadli kari mar kale leeyaa. Xaaladiisa aad ay u xun tahay. Teed kale waxaan la yaabnaa adana wax lagu la soo bartay. Saana dhanga dhanga wal iskaaga dhigi ka warambe. Taliye, ashada diyaar waayo. Waa idin bari ayaa gudaha rabaa inaa galiyo ogalaada ahayga diidina maxaa baa shaqada bari hal mar leeno hay fiji aniga waan sii baxayaa adigana iska taxdiriya okay tare khayran ku rajayna maxaa dhacay laakin sawta banaanka loogu celinay maxay tahay dadkan maxay sameeyeen maxaa loogu diidaa meeshan ma tali kuwan saan leh waa zablayaal waa haddana masaakiin waa teed kale xaflad lagaa wacni ina soo gashid khald waa imaahno ninka meeshan iskalana kuwan waa nacban yahay hadda hadii la soo galiyo sabab oo ku nacay maxaa dhacay dadka masaakiinta xaq ma laha miyaa tali iraan noqon maxaa ka ogaa tali ma baxnaa ii sheegba fenkad aniga haddaan ku wada ka waran aniga adigoon wada sheekaysan mar hore ayaa noogu dambaysay marka anaa hadda ku wadaa nakaan taliye fiiri ninkan daba raacbi waa waalan yahay aniga waxaan isdhahay ninkan hortaada ma soo istaagayo heer waxaad gaartay aniga aad soo wado maxaa dhacay ma ku soo wadi kari miya soo saaxiibkii ma tihid saaxiib wallaahi laakiin waxaa hore loo yiri nin booliis ah hala saaxiibin marka taasaa iska ilaalaya sabab haddaan booliis ah maxaad yaabahay tani meesha waa tuugu badanta is ilaaday aqoonan kuu leeyahay hore nabad saaxiibo nabad haye tari gooy inta waa iisitaka ukaade waxaan rabaa inaan ku weydiiyo atiti maxay samaysaa ii sheeg bal maxay samayn lahayd waa un sidii way iska aamusan tahay arrimaha bulshadana way ku mashquulsan tahay arrimaha ay ku dhaqmi jirta iyada ma joojin maa weli maya waxay joojisa ma laha weli waa sideedii marka waa iska caadintaa way adiga talaafa kala socayaa adiga ma arkin miya wax walba ay samaysaa iyada waan arkaa kala xabo ukaad saaxiib ukaad anaa xareynaa keen okay intaan bisaa ka dhinid baashano okay ataa saaxiibkii waa wanaagsan tahay waan ku salaam fijeelay dhahaa soo dhawo walaal waqtiga igu dhammaaday waan iska sii baxaa hadda laakiin marka xigta waa ballan waa idiin imaanaa markaasna si fiican u sheekaysanaynaa ay bangad waa sii baxay ay hay saaxiib aditi meeshan wax la yaab la ayaan kala kulmay dadkii oo dhan way ila beddelmeen waxaan arkay vangad qof kale ayuu ila ahaaba asaga xitaa dhankiisa qof kale ayaan la ahaa runtii bili haddaan la kulmo waa muhiim in aan la hadlo gabdhay ahaayeen jaaya sakantiya iyo sanki santi ilaa hadda waa lalaaya lamadaana ilma adeer inay isdileen dadka sheegeen laakiin anugu taas ma nala ah sababtoo ay haddaan khayaasna waxay ugu ogtahay in la kufsaday oo bacdeen la daldalay kuwan saan ii kama is yeeli karaan taliye
مدن نیکاس خفکی ارک حتا مو مرخات فرای سبب لکن سبب تو ایریا دان نگو سایست کمارانا لا وحس رو اسکا سمیها خف کرو نفت رو خو کینا ادلا حد لکرتن مالے اما انا والاگ عفصا او سیگا وای میدت کن قف سود جیمال وای مدن واسود جیرم نی لکن باریتانا کسو عدم آئینو باریتان که میدت علاقن لبارای او تلیو فیر میدت کن انو کو باریتان کسمین مجودا بلد جینای sidoo u dhaqsiya badan qaybta baaris degdega loo waa dhaqsaha la baarmeeyay ma kaabta hayaa allah hol kale shaqada la qabto kartik kale dhaqsada boosibal tali dadkan ayaa wacayna ii sheeg maxaa ka ogaahay waxa wacay ayagoo dhan meeshaan isku imaadeen feeri muqulata kiskan wax mar khaati loo heli doono tali ee kuwan waa u jeeda feeri waxa yeelay mataqana adiga kiskan la wareeg ani madax ma may tali ani waa ku tuuga waxaan la wareeg madax xanuunan ka bixi la ah arintan aan caadi maahin markii inaan iska nastaar waa ku tuuga ad la wareeg ay tali hadda baxay en tali faafaynta dhimashada runahantii dadkan waa la kufsaday ma fahantay kadibna madaxa dhig ooga furmay qoorta xitaa qaar ay ka jaban tahay qaarna laf dhabarta ay ka jaban intaas kaliya maan iyagoo nolna waa la daldalay macnaha way noolaayeen miya ha tali tali eeg waxba u riyaala leeyahay tali eeg gabdhaha gurigoodas aad u yaa ordaay reportka diyaar miyaan haa tali waxa dhiman bis warqada inaad tiin baraha la saaro bis intaas lay waay warqadkan meesha ka kaxay waxaan naga kalaabeeyay maxaad ku dhacay in tali warbixin aya rabnaa warbixin nasii markaa ilaa hadda wax jawaab ma hayno tali waxa aragtay xitaa wax looga sheegay qey arinta qofsi oo eegtay hay haa tali ya qey war la nasii bis tali saa adiga boolis xitaa warbixin nasii kartid miyaa tali warkeed iska dhaafay socwaree way tan il badana shan iyo toban jir ayada ah aan maskiinta inta la kubsaday haddana la dilay balka waran waxaas xaq darada meeshan ka socota halo maxaa mi maqashaa haa waan ku maqlaa waxaan la aamusanahay mataqaanaa magaaladaaseete magaalo fiican ma ahan hadda ka hor kiiskii aniga aan qoraya ma xusuusataane gabar yar oo 12 jira ayaa la kufsaday waxyaabahan waxyaabo ka sii xun ayaa mar walba ka dhaca dalitaa kiiskeeda ma xusuusataana haa waan ogahay laakiin aniga waxaan ku dhiilaa meeshaan ha isku imaanin maxaa yeelay meeshaan arrinteedu way qasan tahay aniga marka xalay ku wacay wax walba akhbaarna kula soo socodsiinaya marka waxaan ka cabsanaya meeshan inaadan imaan waan imaanaya ma ogtahayna meeshaad idinka gaartiin meel ka dheer inaan gaarno waa ogahay meeshaas inaad gaari kartaan laakiin aniga waxaan ku dhiilaa arrintan inta ka qasantaa isku imaan waan imaanaynaa annaga wax walbana waan xalinayaa maya waa ku baryaa meeshaan ha imaan wixii caddeyn ah markaan helo anaa kuu soo gudbinaya waa ku baryaa iska joog maya fijey soo booqda meesha hal atoor inaan looga baahnayn atooryaal badana loo baahan yahay tali ayaga cunto ayay ku diyaariyeen weliba si khaasa ayay adiga ku soo dhaweeyeen tali basan tali ayaa ku wacaysa waxaan ku weydiinaa meeshaan sababta loo dhammaystiri lahay maxay tahay maxaa cid ka shaqaynaysa malaha miya maxaa loo qaban lahay hawsha tali waa laga shaqaynaya waana la qabanaya hawsha balse
ninki markaan wacno markasta wuxuu leeyahay waa imaana waa imaana balse marka wax imaana ka baqan anaa xoogga saaraya waanu imaanayaa waanu samaynaya taasna aniga ayaa ballan kaa qaaday marka maanta lenaga qalay taliya ra adiga arrinta sitiya warbixin buuxda ma ka haysaa may taliya sabab ilaa hadda anaga cadeyn dhammaystirna xitaa ma ahayna taliya laba gabdhoodaa dhinteen midna waa lala'a yahay adinkii booliiska ahaa waxaad leedihiin ilaa hadda cadeyn buuxda ma hayno warheedha feelka waa kan waa la keenay tali hadda wax walba ka qabanaynaa waryaha dad ciidantahay waxaa loo baahan yahay feelka marka lagu keeno cadeemanka adigii inaad soo saartid oo dabaracaad samaysid haddaad meeshaada fadhiisee kuu baarayo waa samaynana tali dhaqso baar soco waa yahay amarkaaga jira tib cunna bayaalis dagaalaya qadna ho balac halo tali haya murti soo hadal bix taleefanka ugu dir gaashi uu dhiib tali hoogaa usugu malaari baa ku dhacday yaa malaari ah macnaha ninkaas maanta ma soo shaqa gali miyaaishe maya ma soo shaqa galin gaala sidiis baa hoogaa waa hanuunsan yaha dhahday ha humbaashi arrinta dhan dakhtarkaa ka dambeeyey ma hino saas baa u mudaynaa iskiif ribot kuma dhammaystiran maxaa taliya wax walba waa la dhammaystiri waa la baari xataa baaritaan waa lasoo waxa ogeyn maa ka soo baxay maxaa ka soo baxa wixii ogeed lee soo baxay wax ma ka soo bixin teedi kalena haddaba hooshiisaan ku jirna haddaan la hadlaya marka toban daqiiqa ilaa lama daqiiqa camal waa ku soo gaarayaan taliya wax yarno dulqaada xataa beri xataa waa laga yaaba inay imaadaan marka intaas leh dambiilayaashi aan farahooda sugayna ma waqti la sugaya haddana maya tali saas ma kawadi laakiin waa la keenaa tali wax yar u dulqaada waa ku toogaa aniga wax khaldanma samayn waa dadaalaay leh tali macnaha tali anaga wax dadaal leen wadnaa maahino waya satiya akhbaar ma laga helo satiya teewaayna yaa maya tali waa la raadiyaa dhib ma leh xataan raadiyayna diyaar waay shaqadan meeqa sano ku jirta adi lama sano ilaa saddex sano tali okay adiga shaqadaad in dib celin lagu sameeyo feeri ninkan guriga ha iska aado shaqadiisi baaritaan kale in lagu sameeyo hay soo kor hay soo kor tali matrak dhegeyso finkita inaan wac waa isku dayaya ilaa ahaa taleefonkiis ma qabanayo gurigiis bal taleefon u dir dhaqso nabad adigana meesha kale xba war waxaan kale xanaa malaha ku dhahay saldhig ayaa aad waaga ceshay meeshaan laakiin taliyaha gurigiisa waayano miga celin karti taliyaha rabaa inaa u gala aniga war taliyaha imaadii meesha noo banay waryah socod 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 baxdaya filimkan waxaa lagu tarjumay astaan filmis oo gabadhe mahadsanid taliya akiiskaa mar walba waa la furaa la dhahooyo anaku waxaan u baahannaa in la furo gabadheena satiyaa ilaa hadda naga maqan waaye saldhigga maxaad imaan weyseen oo ribood aad u qori weyseen mar walba saldhigga waa aadnaa ilaa iyo hadda ma lahan hal askari ribood naga qor waa weynay gabadhaas satiyaa walaasheedka weyn waay anii iida saa saldhig walba u tegeyne cagah waa naga jeexjeexmeen taliya okay hadday saas tahay warbixinta inta aan ka helaa iyo dulqaata caddeyn buuxda markaan helo anaa idintaasoo keliya miyaana taliye mar walbo sida haqaynu ugu dagaalamaynu waa daalnay jahayaa iyo sanatii way dhinteen ilaa iyo hadda satiya gacan laguma haayo isbuuc la soo dhaafayna lacag saddex rubi darteed ayaa loo garaacay sidaasaan nala sheege lacag darteed ah ahaa weliba saddex rubi
هلو نتراج يقولي بتليفونك ويا ديار ويا ها سو هذا نيكي قرقة وحوكة تقمالين كهر إلا يهدنا ديب أم صولابانين ويا مركو صولابت إيه وشيك إنان أباهنا هي فصاني ها وعم كويدين وكلن جي آونا تالي ومقاطة فصل إلي ذاي برسو على حضلي يا خرابة دوائنا أوكي أديك وحان كويدين آوي أرنتي ستيا مياه سافيل كده تالي أنا قيس بطورة أوليوي لكن مركز دم وحان أرك تيك توك يوحس أسول بريجينا لكن وحل بوقتي قادنا هذا وكا هو تالي أختي قادنا المياه ها إلا مياه قادنا مركز شكبه ورهاد أنا قصد حدود صبارك وما أنا دهن أيوة كل يوم كويدي ستيا جبرد الله ماشي كده بيس أنا جبرد ماشي لقي يسوع كل يوم كده هم أنت كله تروح كويدينا آوي فعل كله بده جبرد دنتين آوي هاي أتلي ولكن وحصل ملا لكن أنا وائلو بنا أنت سلواي في هذا وحنا كوكا مروكري ما سمعن كرتا meel aad ku runta ilaa hadda waan laahay aniga ee wajigay ka hor dhaqaqso tali waxa way tagaan ku dhaawriya hadal maqal tali way ordi ga saxo bal hadal saxaan ku dhaayaqay hal mar la idano adiga kala muwaad soo ma jeedin dinkan shaqada inoo diyaar u yahay maxaa ku jira marka adiga maanan tahay way ha aananin ay aniga noo aananana ka dhisa saxo اوكي وا فهمي شقاده دب او لاو وريا اديكا شقيس انت سكلي لميا واخا ما ميا اناندي كوب شاي سو سمي دغسو اناندي اني هو حنس داي ما دام امتحان او كو سو دوي هي اوكي وحبرشاد ودو ماي دي واتم لا انا كو سو سمي مايا واحد اي كينيس وحبرشاد كا مهمسن وحبرو اناندي ماده دي برنوسا انجليز انجليز ادين English de sidaas le aniga u baran kara soo maahanna warunta in adiga inta wax ku soo barateena dibada oo dibada ma ku soo barateena dad cadaan ma aragtay adiga waxaan ku diina satya mistaqaan adiga aha satya fasalka yaan isla dhiga jirne okay arintaas wax ma kaagtaa aha maalinta ugu dambeysay ayada imtixaanka ay ku dhacday aadna way u murugsaneed oo jigeedani jab ayaa ka muuqday wax barashada wada hadaadi talaya ninka markay shala magiisa la weydiiyay ma ogin wajigiisa kale SBE abaatay markii la dhahay usoo wadan wajigiisa waa isbadalay una ku dhan waa la yaab laakiin xaaladas ma u gala usoo taas ayaa rabnaa inaan isweydino madana waxa soo dhan iskiilo kiiska dirta anaga hadiina la weydiin ma dhahayna adba waa ogtahay ma waa wiil dhahay inuu na jirin laakiin wax walba jiro bari baad la ogaanaya ora brinje e murlay kaliyabe wa murlay aad ma tiidan ku dhaa waxaan maqli ma taqaana ina qatar noqoti oo milin yaash baab baa sid ka waran oo ana tiin wariya mudan finkaba aya telefoon noo soo diray isaga ayaan dhah guriga ina baartin waay ma qasaa la baara ii sheegbe ilaay afarta subaxnimo aya la baara inta soo ah okay waay shaqadin aad murlay wax si ay okay okay tabe hoy murtiishar bunuk haatali hadii lacala ku dhoka kabar subax wanaagsan jawaabtay maxaa ka dhigileen subax la mid baan ku leenahay okay muhammad laakin eegan asbaxa eh muusi dhiway wax walba oo macna baaritaanka reportka okay laga soo dhigi maskaxdiis adeegti soo rabona wax walba u sameey marka aad hadda wax walba soo raba yeeshti mi itusi kartaa adiga tali horta anigu haas wax aan kooga hema laakin doktoreysada xaalad walba ka wargabto okay ige doktoreysada haay واتنا دكتوره سدو طري ورقه اورجينال كبيره اي سو بخيسا وقتي ان قادنه واوقتي سو ماهان
ريبوتك ما هو شيء يشيك به كوفسي ولبا كوفسي زايد ودرنا يا لوجستي دكتور ركتي كمر سان لي ما شيء جسنا ها صفتا ايوه ديني ساني كمحيطة هنا ريبوتة اسكو فيرنو هذي وامير دوال مام وامير دوال مام ما حكا وطام ايشي كرتا معناه قبل ايكو مير دوالنا الركوف صدما إلي ده ميسا اذا باقون تا وحكو باروس واحد جرت اهان ميسا خياسا وطا ايشيك باديقة اني هدي انسفي عم حوصة براني وحن باروك لاديك باربال هادو اسكو ديسعو بدار وينيو دكتور اوركان با اتليفن كو اجر دكتور ايدهي سهرتا قعن يارادا ميهان كو جوكتو ريبوت كي باريسو ريبوت انو قدرنو احماهان تيدي كالو حاوغاتا هدي ريبوت كا محكمة الهرغي كيس كان انو كو نو سوريغا مارك واحوال بو اشيك ريبوت كان هكالا بدشو وانا داريمي كرا ايدو جيدو وكا اخري سوهويا بيسي اوباهان تاي نعلا اوقتانو على سياي كعبساني دكتور ايد ما بيفاهمي سي ادي اسكو داي انا افاهانتيت دكتور كبر كيس إني ديرس مرلوات مكلة تالي ها تالي تالي فعلشي إدريس أو كمارا وأكو مانتوت أكو كاني أوكي معناه وحنكو ده انت ندعو ما تقد يارس ميت كان إديب كله اللي ما إديبه يشك بل إلين كمارا بوليس كان قعانتو وقادا ها تالي نكاس افاري سدي لغلو اسانس وحيلا ويلبو دلن يرتا بغس كتما بغا وحان شريا منحايو اوكي فلش انسحبتي سمايسا ها دمان تود وكو جران فلش انكو كيني اسكول جران ورسل دق لغو حير منها ميا كمارا تالي نكاس ننتاجر اهواي انا لحير اسكدافة ويلغي سحتا عبسيق ما اقمري اونو كادي واخيرينا اسكو دينن دد كنغ سري وانا ديدا وليس لما خيرن ميا اتلي مداس معقول مكلته اونو كدب ليالا نا انا خيرنو هدي اكو فكرن حتى دد كنغ سري اسو دي هيا مركا فاريس نما بغلن سبتور سمندرانه فيري دغيست حد اسك بحمل من كين ادا تيد كلن وحا اوغا تيم بيساني لسيا وحول بن اوكي كدي المهين ميت كود ويل لما جوين لب ملا حتى على قومتك أصبح من ده kumara waxa walbeentisan halaabina anaga ma shaqayna iskaga tagna hadii kale booliis ay maanaayo baxraan galeena anaga run waay shirqool kan shirqool aad weyn waay anaga ina wax sameeyno walu qasbayn hadii aabaha uu imaado baxraan galeena waa ku bariya meesha waa ina wax ka sameeynaaniyo walaal kumara wadoota soomaanna kulanji walaasha dibaato weyn la gaarsiiyay hadhowtana anaga xisaabtana nagu bilaabanaayo marka arinta inaan xalina loo baahan booliis dimashan imaado noqoto mission galeena arinta xalina walaal loo ku bariya dhaxda ka soo gal walaal walaal adiga ma la socota hadda anaga waxna ka rabana intaano dhanaanaga waxa uu aamusnay Soomaali waxa diidanayna dhaawac inaan gaarsiino balse intaan kadib uma dul qaadanayno in ay nagu tuntaan arinkan jawaab weyn ka bixina weli bi islaahada siripar
runtii aniga habeenkii markaa meeshaa maraya waan ka cabsadaa. Laakiin sababta leh? Sababta waxay tahay ma taqaanaa? Meeshaana waxaa ka samaysan ma taqaanaa cabsi cabsi. Waa laga cabsanaa iyadoo dhan. Laakiin anaga waxaan nahay dad booliis ah, waxaa loo baahan yahay anaga in nagala cabsado. Anaga ina cabsana ma ahan. Waa u dhimanayna xitaa dadkan, ma fahanta? Laakiin cabsida maxaa ku abuur markaa adiga? Cabsida wax kale maayo, waxaa waa meeshaan marowna fiirino lakaas lakaas oo igtaa, ma fahanta? Marka teeda kale waxaan ku sheegay ani adiga booliis aan nahay, dadka inaa u dhimana wax wanaagsan waay. Kaala baxna waa lagu dhahaa. Laakiin taliye sheekada war iga dhaaf waxaa soo wada dhana ogahay taliyaas ma oo wax inuu amro loo jecel yahay. Inuu wax qabta ma barrabiiba, ma fahanta adiga? marka ninkaas iga daa sheekadiisa inaa iga sheekaysana runtii ma u baahna aniga. Laakiinse ninkaas sidaad moodo ma waa nin daacad oo wanaagsan. Daacad ah? Wariya maxaa la dhumanaysaa? Usabax banaanka nin ragaa diyaar tahay. Waxaad tahay adiga ogay banaanka usabax. Soo bax wariya hakimadiina. Banaanka usabax! Mara, adiga markaad dhahaysay saldhiga aanay maanaya waan aamini waa runtii. Xataa annagoo dadaalkaada ku maqan ayaad waxaad samaynaysaa, naftana meed halis gelinaysaa. Hadda jiibto kaliya la gubeen, maqalkana waa la weyna gordhow. Maxkamada? Su'aasha koowaad, aqoon buu leedahay adig. Hanjabaadu waxay tahay mise waa iska hadlaysaa? Haddaba hadalkayga si fiican u dhegaysta. Muhiimadeedu waxay tahay gabdhaas kiiskooda inaad iga soo abjirta haddii kale soo maa. Dabka xiga si toos saldhig ayuu noqonayaa. Idinkana bannaanka ma ka ahaan doontaan oo dabkaas guriyiin aad la aadaysaan. Ani iyo boosna runtii waa isla socona, waxaan u soconay gabdhaha meesha lagu dilay. Warbixin ka keenaa isleeda, warbixin maxaa ka keennaa? Annaga wax nagula soo tuuro aashita ma aheed, wax aheed waa famila ilaa hadda. Aashita ma lagugu soo tuuro mase bambaa lagugu soo tuuro? Wax lagugu soo tuuro ma ka salaada? May talay. Bamba ma aqoon weysaa adi? May tali. Bambadii wax kale inaad kala baratay ahayd sawa. Tali waa kala aqaanaa, laakiin hal mar gaariga anigoo wado wax laigu soo gabay wax kale xataa waa kala fahmi waaye. Maxaa dhac bistoole ma wadan miya adi? Waa wata tali aniga mid ah. Weliba waa la soo baxay xataa. Oo taas micnaheedu waxa wada qofka ku soo riday xataa uu arkay soomaa. Muxuu la aamusay marka? Muxuu qarqarinoyaa? Waxaa qarqarinoysiin alloora. May tali. Mudane midkan batrool bamba ayaa la si fiican u fiiri. Ribootkan waxa uu sheegayo iyo hadallada adiga aad qarinaysay intaba isma laha. Marka waxaad qarinaysaa waxa sheeg. Yaa waay qofka aad qarinaysay? Taliy anise ku sheegay ma sheegi kariye maxaa sameeya, laakiin taliy. Laakiin waa sheegay ani. Taliy Kumara ayuu ahaa ninka. Aniga mar hore inaan kuu sheego waa rabi, laakiin adiga ku cabsanaya taliye. Ninkaas kiiskan wiji kale u yeela. Ninkaas caadi maaha ku dhaha taliye. Haddaa isku gashan nasiibka ninkaas nafturuq uu ku keenaa aan ku dhaha taliye. Labadan beri kiiskan saa'id isnoqooya. Haddana waa ujeedda jiibtii oo askartaasaa loo gubooya. Unaq haddiin joogi leh maka darnaa laheno taamilnaa duune. Labadan beri kiisaskaa camalaa saa'id ku noqooya. Adna inaa wax qabatid waa diid. Maxaan qaban karnaa adina? Waa anawaa loo saale bas caddiin. Kiiskan waa la furayaa ogaada. Ninka furayna waa aniga. Adinka cawyaala ka noqonaysiina feelka miya haysaa? Haa tali waa ku ahaaya, laakiin dhibaata ma le tali. Adla is ilaali waa ku tuugahaa. Waxyaabahan halistooda badan. Aniga waxaan u baahanahay ninkaas inaan la kulmo. Gunaseetara, osi ma rabtaa markhaati inaaba ka dhigtid? Aniga waxaan ku dhaho keliya samee. Meeqa maran ku dhaha maxaa dhaga ma lihid? Mase adigaa taliyeyga mar walba amarkaan qaadanaa? Taliye waxa waaye middaan waxaa laga yaabaa inay khatar kuu noqotano taliye. Marka iska dhaafa aniga askari maxaan ka hadaan shicibka baqaayo? Burcad xun, haddii aan madaxayga hooska aadinahay maxaan taraa ii sheeg bal? Adiga qaabkaasda askari ku tahay aniga miyihi?
ee mar dambe hadalkaan la balabadaha ila imaanay digniinta ugu dambeysa aad qabtaa hadaba igaraal noqota leh gunaan see karaan u baahanay inaan hadda la kulmo kadib ribootka aan saay dhammaystiray tali horta igaraal noqoteeda kale gunaan center anaa kaa ka saay ninkaas waa madax adag yaa waxaana ka cabsoonayaa inay wax ku soo gaaraan tali waa ku tuuga warkeegi fahan tali aan adlinka nuxuya yaa hasana aniga waxay soo gaaraaye ha ka walwalin ee isku diyaaray tiimkiin aad ka mid noqoto فها يا كالي افخمش يو كالي يا كناي وشك وركاس يا وشك كناي نكازي نو كمارا وحول بوكيا واكنا حتى هودينا دعيس وحا اوكتاي ملوريا ماشا وانا دماتي يوم كناي عدو وحي انتا سوسنا سو دودوين هل مري فعليك نقيا محسمينا واكنا حتى اصبح نمضا دا وحول بكو بابي اسي مركي اط ايضا نقيا سيام باني كشكي ياي بابرتا وحي كور نشي يا بكي عنوف تاي قد افقر يوم حسمينا ايشك واكو خنينا aniga maamulku kuu sheegay ayaa isdhahay maadaama been aa sheegay marka runta haddii aa sheegay adiga maqraarsan tahay hadna la dilaa sheegtay hana la baabiyo kumara goobtiisa dhaqsiga geeyey waaya tali tali awoowahaygu waxa isdhahay mataqaana ilinta iyo cadaaladda waxna ma kaa celi karaan dadkan oo boqortooyadu isku sheegsheegaya maaragtay ayaga keliya waxay isku dhigayaan inay khatar yihiin teeda kale annaga danteen inaan fiirino waa wixii nool jiran inaan ugudano hadmadii sheeg bal dowladdii cadaaladda haddii ay wax kaa celinayn yaaba waxa wax kaa celinaya musuldaana wax kaa celinaya ii sheeg bal wareega laakiin awoowaheegu waxaasna ma ii sheegin adig mid ma ogtaa tali boqortooyada lagu sheego yaaway wax adiga aad go'aansan kartid waa waana yartahay adiga dadko idil marba haddii ay siman yihiin yaa way sultaanka waxaa boqoray qofkan dadka isbarbar dhigin تلي حافظ ويلوا واي جاغنات بالو بنراج يموتين لما انتي نسيفي عن ايدي قيستا ورقضاها فالسا ايه ادقريها كود قنتين وحاربا ورقضا اورجينال اينا اورجينال اينا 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 wax kaliyoon in karba kumara marqaatiin aad igaga noqotaan haddaad idinka ii sheega booliska jiibtooda guba haddaad rabtaan inaan idin caawi i caawiy adinkana adiga boolis haddaad soo ogaan weysi way yaa sehel iyo nooshag haddaa taliye dadkan aniga aqoon fiican ayaan u leeyahay lagama yaabo afkooda inay kala furaan waa ku barya taliye waxba isdaalin tali waa ku baraya igaraal noqo haddii ay macquul tahay maxaa meeshan ka socdanaa kumara arrimihiisa ayuuna weydiinayay tali kumara dambiile ma ahan natraj ninkan dembiilemaha aad dhahaysid 13-kiis ayaa isaga ku fooraro dembiye badan ayuu galay wasiirkuu la kulmay booliisu gacan u qaaday intaasoo dhan marka waxaad leedahay dembiilemaha waayaliya sigaas uu dilaa yahay mar hore ayaa la qaban lahaa laakiin ninkaas laakiin taliye heshiis oo keliya ayuu galaa waana qofaan isbedelaynin asiga waana qof wanaagsan sharci darana weligiis kuma shaqaysan wax walba daacadnimo wuu sameeyaa haddii aragtina xirtid waa xiri kartaa laakiin waxaa huwaa booliiska adiga kula shaqeeyaan inuu ka daacadsan yahay intaasoo keliya ayaa muhiimadda ah dadka shacabkana asiga waxuu u qabtaa waayo waxaan ku weydiinaa booliiska jiibtooda inuu gubo ma daacadnimo ii sheeg
maxaan ku tilmaamnaa? Tali, aniga ma aqaan dagaalka labadiinaga dhexeeyo, laakiin waxa u dagaalamaynaa nolosheenoo keliya. Weerar banban soo qaada, caadi miya marka? Ii sheeg bal adaan ku weydiinaya. Adiga haddii aad dhegaysanays dadka waxay dhaheen oo keliya, runtu kuma ogaanaysid. Sharciyada oo keliya ayaan tixraacooya, sharciyada haddaan tixraaco maxaan dhacay? Runtu kuma ogaanay miya aniga? Qofka keliya oo wax ku sameeya waa titoor ama tikaar. Haddii aad rabto waxayna ogaatin adiga, titoorka soogow, wax walbana asiga ayaa kuu sheegaayo. Annaga hadda satiyaan raadinaynaa, kumaaraha dudacadiya muxuu u soo heli waayey? Asiga middaas oo keliya ayuu samaynayaa sawirada. Booliska oo dhan ayuu u qeybiyey. Waa fiicanaa walaal, soo dhawo. Markii ugu dambeysa goormuu ku soo waayey? Asagay ma soo wicin, aniga dhowr mar waca, laakiin tareefikiis ilaahid wuu danseeya, ma aqaana wax ku dhacay. Oye, fingad consignment aqoon muu leeyahay? Ma aqaan, weligeena afkiisa ma ka maqlin, waa intaas oo keliya. Waayahay, adigu waxbaa cabsan, aniga wax walba kula soo socodsiinaya. Waayahay walaal. Yaaqi, si fiican ugu shub. Yaaqi, maxaa kuu dhacday? Dhinacaas iyo dhinacaan, meel walba ku shub. Ur badanaa, Tali. War dhegaysta, fingad meeshaan ma joogo, gurigiisu wuu ka maqayahay. Qamriyo cabaa, kow dhaha meel alaal meeshu qamrigu ku cabaya waa inaad soo baartaan. Warbixin buuxda idinkaraba dhaqsada. Nabad ku seexo. Arjinaa taleefonkeedana jeebigiina ku xiriiriya. Tali, amrid kartaaladiis maxaa shabaqa loogu xiray? Sheeg bar. Shabaqa waxaa loo dhex geliyey dhoobka rasmiga lagama sameynin, inuu jajawaa loo diidooya, saas darteedaa meesha loo geliyey. Waxaa laga cabsanoyaa inuu burburo, saas darteedaa loo geliyey. Ma fahantii? Ayna qasab ugu yaraan 30 sano taagan yahay. Filmkan waxaa lagu tarjumay Jaya, waxaan kaa rabaa reportka labada gabdhood aad soo bixisa adiga. Warqada aniga mar hore ayaan wareejiyey, haddan waan baxooyaa. Kufsi mu aha. Ha, weliba dad badan ayaa kufsaday. Aniga wax walba caddeeya, haddana waxaa la yidhaah waxaad caddayn kartid malahan. Adiga waa hadli kartaa, awood ayaan adiga kaa rabaa aniga. Adiga haddaa hadasho wax walbaan qaban karaa. DNA-ga gabdhaha iyo weliba DNA-ga wiilasha kufsaday intaba man kaa heli karaa adigoo raalli ah. Dottoressa Anita, ha cabsanin, aniga ayaa ku gadaal taagan. Aamus wariyaa la bug sabcata wariyaa adii daayarka farkii idin dhexay ma ii sheegi kartaa? Meesha ku dhee hubkac Taliya, maxaa meeshaan ka socda? Waxba maahin Taliya, dadkan shaqo yaroo khaldana lagu soo arka anaan xalihay. Waaye, maxaa dhibaatada jirto Tali? Wiilashan xaafadii degeen kadibna markino qabriga ka dhargin, ayagana waxay rabeen sabab. Haa, qamariga markay xayeen xasan Tali, gabdhaha kufsan rabeen. Anaha way kufsan rabeen, haa, waana laga badbaadiyay marka dambo. Tali, macnaha saas darteeda loo ciqaabay? Ma ogtiin adinka kufsiga macnihiisa? Tali, waxaan kuu sheegaa dadkan amruhu isku daldaray wax walba ee sameeya kasbaa u sameeyeen. Tali, ma isdhihi karnaa dadka inay u kala ay yihiin? Ahay, runtiis waa
أي مناس قمر ما كعبت هذه معني كستا آه مركزتا ماشي هذا هذه أنا معبتا ماي تلي قمر بعبه وأيه ما بقى دي سيكو قاعد تنكا ماي معناها نكاس أسا ماشي وقو أرك ما هنا أنا قمر معبه تلي تلي لكن وحلقة يا وأديك إن تفهمت هذه أنا جاتها NBC واي NBC ما رادي نيو بنت ما هو شيء كذا قرمنا قتنا ما هو مسكو قرمنا كذا أنا جاتا بير معبه هاي اديكو ام بي سي متيدو ها تولي انا جي اف سي انا هاي سندرم سندرم حتى اف سي واسك وهي اديك سندرم اسكو بوساتين سو 100 اسكو ما قعمني بس ما على سوق انا جي مسلين على سنه كو كلا واينو ساسن كو كلا دوانه معنا ها تلي فرسان اقوم ولده اي شكي دقسو اير ولالك سو وحكا هذوسي إليك الدين ديني وحكا هذوسي نقدا في أخي وهي أبا هسوأ في أنماها يا أخي وهي أبا كلا عنك شيء كيسانا نقدا في أخي صح واي هندي هندي لي واي سومالي سومالي لي واي مركا إنك إنا تسكو مشغول السيما بابا كاكعدي ما يتالي دات كان كلا ودوضانا أملي ورماشا وحكا سعود محيين إيش يا قبل هاتري هاي هاي تالي أنا لصوات لا وحرسك يا تالي تالي رجسو هين انت هذا دقيقة حاجة وسحتها تالي واحد عشان شغل دب غلابته ساس درت قرر كان شغل أول منو يا قصاص كم هو ذي يا أخي هذه نبلة رست مكتة وحن فهمي ساس ما نقله سدح قبل ده تي هاين لو كلية محلو دلي كيلومتر كيلومتر ودحيسه وايو حد يشك تمشي كشغيله تلي وزن وعرب سدحده سوردو ان ادي சரிந்து கீழே விழுந்த தன்னவோ சகத்தோரே உணர்த்திடுவீர் சகலரும் வந்து சேரும் இடுகாட்டு மத்தியிலே இருக்கின்றதோ ஐயோ எங்கே தேடுவேன் ஏறாத மலையேறி இறங்காத கடல் இறங்கி வடிக்காத கண்ணீர் விட்டு ஓடினேன் தேடினேன் ஓடினேன் கண்ணே மணியே என்று உன்னை தாடுவேன் செவக்காட்டு சீமையெல்லாம் ஆண்டாரே அரிச்சந்திர ராசா அரசாண்டே நட்ட விட்டே நகந்தாரே செல்ல காசா பொட்ட காட்டு புழுதி போல புக புகையா போனாரே எல்லாத்தையும் இழந்த பொறவு ஈம காட்ட சேர்ந்தாரே செவக்காட்டு சீமையெல்லாம் ஆண்டாரே ஹரிச்சந்திர ராசா பட்டாட குப்பையிலே பல்லக்குமே வீதியிலே எட்டு ஊரு சுத்தி வந்தோம் பட்டினிக்கு சோறு இல்லே கண் போக காட்சி இல்லே கால் போக ஊருமில்லை மண்ணாகி போன பின்னே மானிடற்கு சாதி இல்லே வஞ்சாங்க நூலுதான் பள்ளம் தோண்டுதே அந்நாடம் காட்சிய குத்தி சாய்க்குதே கொட்டுற தெய்வம் கூரைய பிச்சு கொட்டுன்னு தானே சொன்னாங்க கூரையும் இல்லா வீட்டுல வாழும் எங்களை எதுக்கு கொன்னாங்க கொஃப்தான் சத்தியமா தலியே விஜய் ஹபீஸ் வரது மாதிரி பிரிஷ் ராயன்ல وايه تالي اكسمي
أني بريت وحنا هذا عشير مهمة. أنا بوليس كي نقولستان لما بان واتقال لما هنا. أو كسر حتى بوليس كم الله بان إنا نقولستان. مهمة دوحتها وقت ورب حقينا إنا صار لعصر. واي إيجار كي لكن إيجا حد جود بدأ نقص ما ين محاس ما هنا إيش أقبل. عادينا وحكو جارة إنا أقولانا كده أبرتي ذاك تاي. ها أنك تاس ما أقولانا إني واقص أورجينا. قف كرو مهمة السنو كارلو قانتوا إنه تايجا. أنا جو حيرنا إشكال كأن مشكل إن الله ودشة أنا ضعف ترى كنا عبد. يريسو وحبك عبسن. مركا نقولي سنة كديب صما وحلبوا نص مية سنين. كور واحد لابا مقادين. سبعتي سما يلا أنداري أريشندر راسا. قبرت اسمع لرارك ما جرت لك قبرتي ولقد ما بآدم ما لرك ورني مماري بيدنگ مونو بوغ ولايدنگ وماري وكيو سنا وسر ولي تريلنگ مولود بوويرك متتل نلاويرك கடவுளுக்கே கருணை அது எங்கிருக்கு கற்பூர ஏத்தியும் கண்ண காட்டலே நெய் சோற போட்டுமே மண்ண காக்கலே பொய்யில உண்மை பொசுங்கி போக எத்தனை சட்டம் அம்மாடி நிதிய காசுக்கு வாங்குற மனுஷன் நிக்கிற பாரு முன்னாடி جامي هو تلي كروجي وربعين تمركي أنك قرينا واحد على منطقة ناس التياتر حد هذا بس لي هاد بس نارك واحد لك صار ما شاء الله وشبه ساسي وروسا مركا حرفان بضنا جوكت ما مشى حفظنا قدار جيران ماشى دور لي واتلي لح كيلومتر دي اسيس عطعتا وين ودك الغلومر مراه بيها ما يتلي تلي ستيا بيان ما دحمر كريم هدي دحمر له اسكودي لهدني نفس هذا هلس قلد ميت كذا مشان لقي الله ما حكى ودان انا يكون بحثت درت هذا ومرك تصوما انت لي أبو تليها سوسعلا حتى أركرهم تليا في لنقني كوفين سارادي تلي وحان ياسمي وكسي الله فيه تلي أني نك نظافة دواوا إلا يهد أسا مي إيماني وركالا ديها أسكرين نوعيتها إيش أكبر سيان مركز أرثيت وحصا مينلت كل واتقانا صابت دوسمين ويسمحتها مركا محاكا غلدن بسن تلي تلسك سروينا دو عدا سيوحانا لغا حالي دخص وع ويا تلي تلي قال شاء الله قدا كجرو
runaantii waxaan arkaa maalmaha dab mashquul inaad tahay telefoonka markii aan kaasoo xataa waa qaboweysay tan kale ma la socotaa kiiskan mid muhiim ah inuu yahay midaas waxaa sii dheer askarta adiga kula shaqeeyaan oo dhan marna maysan jeclaysan shaqadooda inay dhankaada ka sii wataan sababtoo ah waxay ku qirsan yihiin inaad tahay qof kibir badan waxay aadab diiradda waa inaad saarta sida ugu dhaqsiya badan kiiskan inaad ku soo afjirtid vijay dhegeyso ma rabo hoosh intaan ka badan inay sii socoto qabadigan ama sataaya tali kiiska ma afjarnaa ii sheegbe waanku salaame aditi adigoo soddon runbe haysto maxaad samayn lahayd gabadheeda baahiya ayays wax la isiin oo mahadsanid gabadheeda fijee maxaa dhacayna saddex runbe darteeda laba gabdhood inta loo dilay gabarna waa lala ayaa ilaa hadda meeshan waa hindiya wax kastana waan ka filanayaa intaas oo keliya sheekada ma ahane sheeko kale ayaa ku dhex jirto labadan gabdhood waaba la dilay qoftan maxaa loo dhaafay aniga waxaan kaa codsanayaa inaad dib isaga labata adiga aniga kiiskan inta aan ka dhammaynayo fadlan waa ku tuugaa inta lugaha soo dhigin weliba aniga darteed haddaad u samaynayn aabbaha dartiisa u samay waa ku baryahay meeshaan isaga tag aniga waan kuu imaanaa kiiskan maalintaas soo dhammay maygu kalsoonid miyaana adiga dabcan waa kugu kalsoonahay balse meeshan waxa ka socdaa wax fiican ahayn wax xun ayaa inta ka socda waa ku baryaa adiga meeshan ha isku imaanin wixii akhbaar ah niiga warsug wixii akhbaar adiga ah heshinne ii soo gudbi saas aan ku wada wadaagna laakiin intaas ku imaanin maxaa yeele meeshan arrinta ka socoto waa arrin aan indhaha lagu fiirin karin bini aadamnimada way ka baxday meeshaan dadka joogo ee aniga waxaan ku dhi lahaa imaanin meeshaad joog daciifna haga dhigan haddaad adiga imaada daciif ayaan noqonaya aniga fadlan igu tixgeli intaas ma joogaysidoo haysataa laakiin se qof markhaati kuu noqonaa gobolkan kama helaysid ayada guulaystaa ma aha satyaana waa la helayaa filimkan waxaa lagu tarjumay astaan ninkan balaajiya la dhahaa satya ayo asaga isku fasal ayay ahaayeen satya saaxiibta kugu dhowma ah tali waay markii ugu dambeysa soo saarata warma xadda ayay ahayd fiidnimadi ayaga markay baxeen dad dabagal ku haya ma aragtaadi
ماي تلي وضد نظيفة يهد سد حدود الميسر السعودين. تلي أنا وحن أركي بس جالها مل ليران كأركي. تلي عنق وركيس بينه وإله كأنيك صفتة بس مشان مصمرك رولي بس يرى معقول ما عنق وركيس من أمني يعنيك. تلي هل دقيقة هذه؟ ألو وياي. تلي أفرت يا بركة هذه شير أياد ليه ذاي وليبا سرتش أياد ليه ذاي مركو أنا تشير كنت كقف قشة. أسمع هل كان هاي ماله؟ وياي. لا يا هدرتان مشينك النظافة ملكين ما محاوة وحماشان كدعا تلي لا بطقق أكلية قادنسة وحيلانا رميهنا كدبنا وحطن ويسكو لمانا إزديج مركا بلا جامي ها تلي ما قصل ديو ماشان كتال انت دادو كشاقيسان إيسو قدبو إلا يكمتن لما انت دو بريتو وإنا ماشان إمادان ان تلي تلي ماشان أكوني دي فسمية دونيسة ستيان الردنا انه اوه وي وي تري وي وحن بهنا دمانتو دني مادان ستيانا ميلو باين كو ردنا تلي لبدان ادو جي درنتي قمري اي غدان مركزاس درتيده وان كو كيني ما دام اتري اديق فينكاس او بهنا كو وان كو سحابيان كو داي ايغا لي كوريس مرك ايغا وربحين كو سيناي لبدود تلي أسيوا كسوه هايا. تلي أتمنى هوا لقى وريج ربا. لكن وحربا. كيس كأنا فراك خاتيت. سبب توه. هدي أتبعد إنه كأنه أغار سايا نفترخ نو كأنه يا. مرك هات تلي وكتوه هذا بنتفاع وسدي بعد إنتي نفترخ نو كأنه لا. أرنتا كسيوان كدي لا. تلي وكتوه لبركي وهايسا. مالول بجوكت ويسوي عكرتا. هاي تلي ورادي قال المن ماذا كل غنت محيي تحت وحسينا سميسيا كويدي سدي وحن قصة ميس مركا سلي قاعد صدا وحول بسمايا وهي هدي اللي قاعد سماي كورا ما حد سمينا هذي وأكتها جاو كلية تيدك عليه قيمة يسفي عنا وخاناني خوفا وحيق قاعد سنينا إسك ما توقع خوري وحسك قام سمايا لكن دتك خاركو ذا بسيدان اسكا دتك خاركو ذا محاي تري معنى يسيد اذيك وكال تلافن كاكو لغي سنسا موضوعي اللوبانين هكار دحالين اي اذيك السؤالة لغوي دي او كل يجاق جواب افاري مسوفر قشن كرتين تاليو لبدني دا اذيك ياخ تلافن كان خاو مانتو نغفك هكو لغي سنن تيدك الوحا لغي ياوا تلفون كان تلفون مهمة إنه كوي هي. سأدرتت خاو مركا جانسكا. مرو كليه وقف كسو مرا. هذه أنا كان وده حجرت موقته. نشرف له. سأقول نقطة أو نوده بعد تلفون كان خافه. أبي سي سدح بقول الله. سدح بقول تواتن اللح سدح بقول لحن اللح سدح بقول لحن اللح وحنا هيك عشان للسرة. أنا كا ماشي عن فدي كستنا عم صنع عبسيها وما لين السؤال هل ويدي إجا جواب ما خان تلي أنا شغالة وأنا شغالة دور ذي أنا لكن أديك وحتى شغالة برع يعني وحن كله لها فعل كان إنه حير لقمة يبيرون تك هذا تاسي دنكو جرتا هذا أديك إيش لحد بلاد الصدى في حكي جرتي قري كان جوجي حسن لا علم لا وأنا مشغول كرسمان مسوي بحجر مية محا أسكري أنا جوا أصحابه ما بالهيبة سادرت اللوم بحنين أنا صباح
aniga dhiigagooda waa soo baari karaa, laakiin gabdhaha dhiigagoodii aan soo baara aniga. Hadda gacanta ayaan ku hayaa. Gunis DNA-kiisa meeshaan u imaaday maxaa yeelay ayadu waa dhakhtarad, dhakhtarna waxa uu soo bartay bulshadiisa waxa uu qabtaa. Soo saas maaha adiga ii sheeg bal. Annagu booliisa shaqadan qabanno, shaqo ka weyna ayaa ayada qabataa. Reboodya lagaga fadhiyaa aawa reboodyada dhaqsa ii sheeg. Tali waayaalan kuwaas, laakiin hadda aragtidooda wax loo baahan yahay maan iska dhaaf marka. Okay, waa ishaa kaa baqnaan oo ku keenaa. Tali, asiga waay. Waan ogahay, warqadaha koobiga markuu keena ayaan arkaynaa. Wixii muhiim waan kala bixi karana waan kala bixinaa adiga, laakiin don't worry, ana garabkaaga taagan. Waaya Tali. Anandi, cashada diyaar miyaana? Anandi? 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 Anandi kwawe? Inte joogtaa? Anandi? Yeah. Terbati. Tali. Aw anandi. Tali suuxay adi saaci barkor. Wa dhaqso. Wa waay wa waay ma qawnu sa tali. Allah ruu ina raadina soo socdo. Tali wax dhiwaato ma jir tali. Wa gabar yar nolosheeda qatar ay ku jirtaa. Wa ina raadina soo socdo. Ma tali arba tala quraan nabad. Inta jirteen labadiin ii sheega. Hoolka tikitka geysi sabir imtixaanka loogu soo qaado. War idinka sideen iga nagooto maatoon baan isoo weena taleefanka maxaa ugu soo jawaabu weysan. Tali, waa kanaa makaanikii shaqada hayay. Taleefanka maxaad u qaban weysay? Mudana moota ayaan waday, saas darteed mashquul ayaan ahay, wax kale ma jiro. Toban saac ilaa iyo shan saac ayaa lagu soo wacay, maxaa dhacay? Ayd moodi ma shan wax ka dhac miyi sheegi kartaan miya? Tali, adiga ayaa halkan noogu yeer, maxaad darnayna? Adiga, kiiska juldeed ma xalisee? Maya Tali, laakiin maxaan uu weydiisana? Tali! Hojaame! Ka socda adiga! Meeshaan iskuul ahayd hadartan iyo aamina ii sheega bal. Wax walba run ahaantii waa burburin bal fiiri meeshaan. Waxaad ii kaadi bal. Okay. Halo? Fijay, DNA-ga annagaan baarnay sambalkiisa uu soo baxay. Korsan, ii dhiiggan annagaan baarnayna way isleeyihiin. Waa seem labada dhiigood. Waayahay. Reboodka email ahaan igu soo dir. Dabcan Tali haddaan ku soo diraya. Waayahay. Tali, koobigu wuu adkahay, waa weliba ugu muhiimsan, anigana waa soo sameeyay. Ay waa keen. Thank you.
gudubka sharci darro waay, had gudubka bini'aadamnimo ka bax waay, had gudubka wax wanaagsan ma aha. Cashirada beenta ardayda iskuulka lagu soo sameeyay run u maleynaa, kadibna bannaanka la imanaya ka waram. Kulankayga xiiseynay sooma. Dadkaagaan u baahanay kumaara, caawinaad ayaan u baahanay si aan Satya u helo. Walaalkay xataa Satya baad goobkeeda ayuu ku jiraa. Waalidiintadan waa isdileen. Mid su'aal socotaa sooma adiga. Sidaas uma fududan sheekada mudane. Mid kale gabadha meel walba waa ka raadin, ilaa haddana maan arkin. Anagana nalama ahan gabadhaas in la helayo, maxaa yeelay muddada ay maqan tahay uma eka qof la helayo. Midaas waa la socdaa, layskuma na diida. Tuugaatay adiga eberaana taan kula maskaxdaada garaf waayo. Tuug miya aniga, hadda koorna waa idin sheegay. Dani waxay idin kugu jirtaa ereyada afkiina ka soo baxay, inaad ka fiirsataan haddii kala sooma kuli idinma dhammaystirayo. Horta adiga baqbaqdaada igu badatay ku dheh, dib u laabo, wax kaloo aad ka hadashid maba haysid miya, ma malaysin adakin zaid inuu yaa marmaadiga. Waxaad doontaa dhigi kartaa, balse waa tarxaadarkan caawinaadadan u baahannahay. Braw, waxyaabaan oo kale ay karaayeen, laakiin i dhegayso. Marka caawinaad iiga baahataan sidaan doono ayaan kugu samaynaya. Ilaa idinka xataa iyo madhamaystirtaan sooma, dadkaygan waxyaabahaas oo kale diyaar ayay u yihiin. Ahay idinkana diyaar muusiin. Haddana waa iska bixi kartaa, tan kan la soco. Kulanka faraha badan aniga inaan ka helin, lacal haddii aad wax noogu baahato ninkaana noo dhexeeyo. Warehoy, maxaa ku hadlaysaa adiga? Taliya jeediiso bixi adigana sheeg labalaba ka. Anaga qabdi ma bixi jirin, maxaa dhacay saldhigii hortii subaxdii ilaa galabtii markaa fadhineen bini aadan ma ahe miya, oo asigana oo nagu korjeesaawakiilaa kusoo celcelinaan ku dhaha ma warata maxaa ku dhacay? War sheekadan waa dhammaatay, soo afjaraan ku dhahay, waxaa fahmaysaa weerata ma jirto. Taliya, ninkaa waxaan fahmaya koodi saaxiibkiis loo dir, asagaa soo wada hadlaan, asaga isfahmayeen, anaga meeshaan waa ku soo logoona, ninkaana mabana fahmayeba, marka ninkaan loo dir. Kumaara, adiga hadda fursad ayaan ku soo bandhignay ka faa'iidayso. Midaan fursada ku tilmaamin waa mid lagu qasban yahay soomaa, ilaan anaga xanuunka waqti kasta aan dareenaa rabaa idinkan inaad nala dareentaan. Tan kale dhegayso, idinka agtiin waxaas waxbiin kama ah, wax walba waxaa jeceshiin si toosa inaad u dhambaysaan. Ma qiyaasi kartaa halkii maalin 150 qof inaan ku weyno? Idinku wax walba sameeyey, misana haddana meeshan ayaa taagan tihiin, niman xishoonay maba tihiin, waxaa dhacay? Kumaaraan, aniga aqoon fiican kuma lihi, weliba xanuunka aad sheegaysid aqoon buuxda uma lihi. Laakiin midaan aqoon u leeyahay xanuunka inaan marnaba lagu joogi karin oo mar un layska baabi'inayo sida amriidkar uu hadda ka hor dhahay. Taliya, annaga cid wax noo qabanaysa haba yaraatee ma jirto, wax walbana khaladay ku socdaan, cidna caawinaysa annaga malahan soomaahan. Taliya, marba aad fikir hadiya soomaaga qaaday la soco ninkaasoo kale dunida inuu soo saarnayn. Adigani waxaa isku dayaysaa dadka hadda jooga magaciisa inaad u saariso. Haddaba la soco ninkaas inuu ahaa nin haliye ah, waqti kastana wuxuu tagnaa dalkiisa dadkiisa inuu u tagaa. Aniga waxaa ii muhiimsan adiga inaad isoo garab istaagtid, ballan waxaa ah aniga hadal oo keliya inaan ku ekaanin oo aan dhaqdhaqaaq buuxa sameeyo. Taliya, midda keliya aan isweydiinaya ah sababta waxbaan oo dhan aad noogu samaynaysid danta kugu jirta maxay tahay? Mase laga yaabaa inaad nagu soo jeesatid? Kumara, fursad ayaa lagu soo bandhigay adiga, waa inaad ka faa'iidaysataa. Taliyaha waa nin daacada oo weliba nadiif ah, marka waxaan ku dhihi lahaa Taliya inaad fahanta adiga isku day. Inaad fahanta isku day ah, miilooda booliska khayaanooleyaal inay yihiin. Barasho horteeda haynaan, warqadaha caddaynta markan kaa qaliyo markaas waxaad doonto waa dhihi kartaa, balse inta aadan ibarin ka hor go'aan ha iska gaarin.
diyaar tahay Marjami Ah Tali Waa inaan baxnaa Warsami ma hadashay Tali Tali hal mid la jirto inay khaldan tahay ila tahay arintaas taasna wax kale ma aan CBI-du wixii qabaleed una kina qaboon muuqo Yaa fiir midas Nana saligaashina la shaqeeyaana fiirino Sundaram hadalada ma aan ku hadlaysan ba ka xishoonaysid adiga CBI-da shaqadu hadaad rabinna qabatid iskaga bax cid kugu dhagan ma laha حسن ايه بارستي وعا dana ka fiiriyay dadka atali lak meesha muskul ma hayno war ma furay mas furay suuriyad oo waxyaaba qasna way ku jiraan tan kale muskul hore ahayd fura dilaynin le ay uray meesha aan arahay miya muskul hore ahayd wax artaan u sheegay miya anaga taqin hay hore eedan qulaad naftirka adalkay gadaal u dhigis ee hadda la weynay istooran laga dhigi hay tali meesha in la nadiifiyo muddo uu dambaysay فيلم كاني waxaa lagu tarjumay astaan basalmis mid kan DNA test in laga qaado waxa macquula gabdhaha in isla hadaan waay tali tali Hai. Ha, tole.
dadka ayaa u soo fasaxay inay gudaha soo galaan. Tale, aniga u soo fasaxay isjiid baa idhaahay dadka gudaha galay. Sababta loo sameeyay? Sababtu waa qaybta dhaha waxa laga ogaado unuku baarista inaan wadno. sida ay nala tahayne kiiskan runtiisa banaanka goordho way soo baxaysaa dadweynuhu dhan aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin taliyaha go'aamadiisa wuxuuna ballan qaaday inuu san kiiskan ka hareynin kiiskan uu taliyaha gacanta la galay dadweynaha dhan ay aaminsan yihiin isbatooraha inuu banaanka keeni doono adiga ma aaminsantahay laba saac iyo bar uu qaatay midkiisa koowaad ka waran ha laakiin hadirtaan isaga wax walba banaanka ayuu keenayaa ninkan wuuna soo dhamaynayaa kiiskan waxa isku dagaalhayaan meesha rasmiga ka jira iga daba geeba saaxiib aniga laba waddo oo keliya ayaan ku siinayaa midaad raacis haday kuu taala ninkaas in aad ka joojiso shaqooyinka uu haayo oo dhan ama wixii kiisa oo soo baxa laakiin waxaad ogaataa aniga wax walba dib ula ma laaban karo ma fahanta waa soconayaa wadda aan waddadaas ahayn ma hayno ka waran shaqo joojin haddii aan ku samayno inuu aamusama laga yaaba war halahan oo feela meesha yaallo haddii aan baaritaan ku samayno wax caddeyn ah waan ka helaynaa masaanad booliisku tahay adiga aniga ma aaminaysa tii in la helayo walaal walaal sureesha balanka jooga imaa soo bax buneeshanaya imaadi kaali soo bax be sundaram aniga dambiilayaasha aqoon buuxda ayaan u leeyahay mana raba kiiskan sidan inuu ku xirmo kaali halmar inta fiiri biyaakhe soo istaag soo soco waxaan rabaa kumara inaan u caddeeyo booliiska ma raba inaysan khayaanoole ahayn ay wax walbaba qaban karaan weliba khaasatan aniga waxaan rabaa inaan u caddeeyo wax walbaba inaan hor istaagi karaa aniga kumara anigii ma dhaafaysa tiya qofka wax ku sameeya u dhammaynaya waa dilaya ma daynaya ninkaas walaal santaria banaran runaantii kiiskan waa kiis soo warwareeganayo kiiska waxaa lagu eedaynayaa in gabadha saatiya la leeyahay laakiin baaritaan dheer markii la sameeyey wax walba hadda waa la soo xaqiijiyey askartana natiijadii ugu dambeysa ayay soo saari rabaan warkana waa cadaan rabaa markaan booliisiin waxaa la ogaaday wax badan in uu qarnaye waxyaabaa la sheegay waxaan ku weydiinaa run miyaana ii sheegbalahaadeen wax run ah ma lahan yaakhay maalmahan caanaa naxanuusanimadeeda laguma dirsanana raashini keen waayah walaal waa kuu keenaa markaan eekh waxaan u malaynaa eridaar soo garaaca isbatoora inoo imaaday waa kugu soo celinayaa markayah waayah walaal aniga boolis gacta way waraysteen ayaga la weydii taasa wax walba ku caddaynayso midaasa caddaynayso ma u kaadi waxaad ogtahay malaha soo maahanna waxba lama socotid satiya ayaa wax gaarsiisay guryaha dhibaatada yaa u geystay ii jawaab walaal ninkan uu madaxda yahay jawaabi ma siinayo laakiin markaan cadcad u goynaasa ayaa wax uba qarinayo waa dilaya maanta ninkan ma dhaafay walaal iska sheeg aw satiya
هذا هو ستيا مركا لم كوكو سعيلنا ما أظن ميجي جرتو ما كويدو يا وريا كما دافايو ياخ أنا قبل اسمالكو موغي وحن اوغينا اسكما سوصاري كار قبل اسحتا ورادي أنا لكيس وان ومالو البونك فيري أنا إلا سوصار ورابي لكيس مالكو ماركن قبل اساني ماركن سربتين إيالا لكن سرون طوحاته قبلس إلينا نصارين بلاتا انتانو كليا كود من اسكمارا ابو كل فرانك بس ماشي جرت اخون ام اله لكيسه حتى يدي شواتك شلاينيسا ولكم مرانك عندها كفرتن عبد كل فرانك سبح سويسا ابو كل فلو كمر عبد ما كل فدين ولا المحو كل فويس المحو جزي مسكي ما نقطينا نيكل لكيس اس بطورا وين نسيدينا ولكم مره وايز بدك سوماهن نيكا اس بي ام يدا من تهدا نيكا بوليس كوكو بدل سوماهن مسكه عادي والله حظي نيكا ما دش نحو دافي سولل نيكا انا دفت ماهن نيكا شكو بدل بيني كوشن يا بوليس كان الشخصيه ده اي نامنه نيكا الى ما هو انه اسمي لعلن ميد صديه دعدني اني هو حربه في شيء انه كوريجن سببته وحجلس وحيا باخر انه كسن سنه فربنا ديك دادنين كبا سو خد ما تادغو نصيب له هذا الكيس اكو كلسوننا غراف مغرسينين صوصو وراهي كمارا محاوي وحاس سميه هوسيد وحاينا خلطي موكتاي وريا تهذا كل عساد دو دنبي قاله بوليس قال حساب تماي ما هين غادي ناس كتوتو متت نكان جوك سوم كود ويا دي اسكر سوم متت ماش بحالة تاك انت قال اني كان حبسي قوتا حابلو ديجيس كوكو مكل سوني سوما اني كان نكان ستوسا اوضناي صبح وريا سعام كناي سعو هاي ساتكينيني اخاف ريا كارموتسا سعام كناي هذا كمارا شمي كمارا كمارا ادغيسو ساعان لغا بالله وحان خدر وايان ديه كرنا تيدي كالان مركو هر اسا ادالة دقال تماعي اني وحان روي انان كاعليو وين النخو ويسي لكن هدا اسا بباحي بخدك كباحي وحان ديه كرا خدر وايتان ما هي اول الكي اوكي اني خدارت خلال انا مباهن هيك ورنبي ما يوح كلام الجيران انت سايقو فيلن جوكس تلي محاكو قد عين ومغامح يوحا كادلوس قرارت خلال ان يوحا لو جوغنا بكادلوس هذيك حالة بوقت ميا تيفيق مفير سنة ميا وحا لشيقو يا تي هدا اوغالي الا مرهو راب اوغالي علو شيس العيارة اهتي هي تلي
atali meha waxay u soo gartay kuna saaray ilus joogi marka aan waxaan isdhaay qabay xir hadin imaada kumara biga soo hormari kumara xanaaqi kuna saara sam u tumo xabadusna ku dhufti waa dilay badeen aniga la celiskii intii ku jiray kuna saarana kumara oo xabad ku dhufti lamadood saasay ku dhinteen anna rafaad ka dhan laawaan u jeedin saaso ibu soo gaare marka tali waxaan ku dhilay kiiskan sidiis banag soo afjar ina iska xirna leen nooro Atali Cadaalad ayaan u baahanahay anaga si aan cadaalad u helno nafteena xitaa waan jareena cadaalad aan la siiyo CBI da ku imaade waan u soo socdaa idinka ilaa goormaad ma han joogtaan ii sheega ha tali biicab dig maam hawa magacaaga de Devendra li dhaa magaci ii dhammeystir magaca magaci dhan saas le way ma abaha magaciisa ma taqaanid miya maxay dhaad habba kuma dhin dhagooliyo ee tali haagi ugu wac amarkaaga jir waa waca arya iyagaad bakeerigan tali waa soo socda u sheeg waaye tali tali ana fankeed ayaan helay waxaan ka helnay wadada dheer bankiga agtiisa ayuu joogay wadaasna kaamir ayaa ku xiray kaamirada ayaan ka aragnay waxaan ila taa saacan inuu joogo meesha markii warbixintaas ay soo gartay la soo tali aya tali hago aan ku dhahay xaq kugu dhacad la amusan tahay ana imaa isdhaay igraal noqo igar hal noqo fingala helay xaqiisana u sii socda hadda waxaad samaynaysaa sheek maxaa waxa qarinayso war aniga waxaan ogaahay malahan isidaan iyo maxay u dhigantahay wariya fiday isida iga fog adiga dadan wax ogeyn
ogow in kor lagaala socdo cc camera ee lagaa arkay adiga goor qaadan la kulmaysid ii sheeg waxa aad qarinaysid maxay yihiin mudanow dhammaystirkii aan wadaa maxkamadan dhex fadhiya wax yar waa ka baxdi waa dhammaane marxaba mudane adiga oo shaqada ka tagta maa wax muhiim ku socdaan igarhal noqota dhiye af soomaali ma taqaaneed mi aryaha maya taliye way shaqadaad maxaa way aad soo qabanaysa cidda kale af soomaali waxaad u baran weyse taliye af soomaali inaan barto muhiim ma ah ee muhiim waxaa ah aniga shaqadayda in aan ahay qof daacad u ah oo dalkiisii dadkiisaba wax u qabanaya adiga intaad maahan ku soo beertay waxaad badashay ii sheeg bal mudana kuma fahmin macnaha waxaan ka wadaa maahan intaad imaada xaad qabatay sharciyada hindiya si fiicanaad u taqaana macnaha xaad qabato hool ahaan ka wadaa taliya aniga sharciyado keliyaan raacaa cadaaladdana aadan u ilaaliyaa marxaba manaa warqadahan ku tuso waxa ku qoran jawaabahooda si sax inaad igaga sheegtaan rabaa ilaa hadda kiisaa qabata ma jiro may taliye ayay guldarooyinkan xay ahayn oo isdaba jooga kugu dhacayaan waxaad ka biisaadi taliye sharciyadan annaga ku dhaqanno 200 kun oo sano ka hor alla dejiye si fiicanaad u ogtahay soo sax maaha mase beenaan sheega waa runta laakiin waxyaaba badan ood qaban kartaa jiro xay tahay sababtaad u qaban weyse waxaad ugu aamustay waa saxanta mudane maahan halaha dacwo laguu soo gudbiyey aad wax ka qabatay ma laha adiga dacwadaadaadna soo gaarto maahan annaga waxaan kuu keennay bulsho weynta inaad wax u qabataan kuu keennay manaad wax qaban weyse waxaan waaye waa lagu fariisinaa dharkana waa lagaa dhiga waa lagu finishaa waxaad qaban kartid ma laha ileen mudane dadka waddankan jooga 100% ma aha dad nadiif laakiin aniga waan isubaa 100% waxaan ahay qof nadiifa waxaan diyaar u ahay dembiyada inaan soo saaro dabagal ayaan wadaa dabagalka aniguna dhammayn haddii la finish ayna kulli taas waa wax adinka xaggiina ka imaad yaqay doon hana ay karkarshi 160 kale ayaad u dhaaftaan ka wadaa 24 saac la soo dhaafay indhi iskuma aanan geynin dambi un baan baaraaye waxyaabo badan markaan ku guulaysan rabo in magacayga feelka laga bixiyo runtii qalad weyn ayaan u arkaa waxyaabahan soo qabtaan ku tuso 24 saac la soo dhaafay taleefanadii lagu wada hadlayay waa kan aho 106 taleefanada meeshan ku yaalo dadka soo wacay waa dad dowladda ka tirsan middan waa cadeyntaada ma aho kiiska saanaan ma ku xirni ka waran adiga waxaad taraysid ma laha kiiska noocaan oo kaleeta warqadihiisa saanaa qashinka loogu ridaa waa isku dhammaatay adna dharka labiska waad dhigay mudana sharaftaha iga qaadin aniga waxaan rabaa aniga sharciga in aan hormariyo weliba gabdho masaakiin oo xaq laga galay oo inta la kufsado la dilay ayaan rabaa xuquuqdooda in aan u soo dhiciyo habeen imaanin waxaan u taaganahayna waa middaas dadkaas kufsigii loo geystay kufsi micnihiis ma taqaanade waa iskaga dhawaaqdee adiga waa saxneed waddankan cid aqoon ula ma lahan adiga 4 subaxnimo waxaa meeshaas ku geyma ii sheegi kartaa waxaa laga yaabaa cabsi darteed inuu dhumanay fingad aniga waqti aan kugula sii hadla mahayo maxaa yeele dharkaa laiga dhigi rabaa 2 mid aday kuu taallaa ama inaad garab isiisid ama inaan xabad kugu dhufto 2 midda kooron kolley waa taqaanaa adiga saaxiibkaaga waa xitaa makasaay sharaftiida aday kugu xiran tahay saaxiib ahaan miyaa kuu caawiyaa mise waxaan kuu caawiyaa nin askari ahaan ii sheeg bal middaa siday ahaataba saaxiibow ninkan gurjaan la dhahay markuu waxaan geysanahay aniga waan arkaya meeshaasna waxaan ugu soo dheeraaday warkan aniga inaan qariyo oo aan sheegin yay ahaayeen goniisa karaan iyo kale iyo inspektor sundaram
jeebo natraj. Aniga ma rabin waxaan inaan sheego, saas darteeda ayaan u soo baxay. Oo kaalmi saddexdooday ahaayeen. Ma aqaan qof kale inuu ku jiray, laakiin aniga saddexdaas oo keliya ayaan arkay. Waye adiga mar hore maxaad igugu sheegi weyse? Maxaad igaga qarisood oo aamustay? Adiga aniga oo ku soo wacay marka dambe, laakiin aniga waan cabsaday. Aniga keliga iskuma cabsan, familkeygii xitaa waan ugu cabsaday. Dadkan booliis waa wax walba ayaa ka suurowo, xitaa aniga dembi dusha ii saari karaan. Sidee haddaba xaaskaygana uur ayay lahayd? Saas darteeda ayaa waxaan oo dhan aniga u qariyay. Ilaa hadda cabsida way haysaa, naagteeda uuray leedahay, markhaatina aniga run ahaantii ma ku furi karo. Igaraale noqo, waan kaa tegay marka. Senyor Uday Kumar, maahan wuxuu ku soo saxiixay in adiga dharka lagaa siibo, laakiin waa warqad kaliya. Warqad kaliya waa aadayna u fududdahay in la babaasho, sababtoo ah adiga waxaad tahay gaashaanlaa tahay. Tali D N A-gi Heydarabaad aan ka sugayay waa la soo caddeeyey. Gabdhihii la kufsaday iyo kuwa kufsaday intaba warqaddan ayay ku xusan yihiin, ma fahmino? Dembiilayaasha wax walbaba caddeemahoodii warqadahan ayay ku xusan yihiin. Dembiilayaasha dhan waa soo wada caddeeyey, waa kana qabo. Arrintan kufsiga inaan baaran leh, caddeynta noo fududeysay waa kuwanaa, waa xarkahan iyo weliba dharkan dhiigga leh. Gabadha Satiya tarxaddeedana waa tanaa, waa gabadha la weysan yahay. Anaga in la weysanyahay oo keliya kuma aamusanay, waxaan diyaar u ahay in aan gacanta ku soo dhigo ayada iyo weliba dembiilayaashii saas u galay. Taliya caddeemaha kale ilaa ay hadda waxaan ku keeni la'aanahay wax kale ma aha. Gabdhaha la dilay jirkooda waa la gubay, fara iyo wax waan ka heli weyne, laakiin gabadhan kale ayaan rabaa aniga tixraac inaan ka dhigto. Gabadhan haddii aan tixraac ka dhigto, arrin wanaagsan ayaan noo qabsoomayso. Dembiilayaashaana gacantoon ku soo dhigi karaa. Marka Taliya, waxaan kaa codsanayaa shaqada in aanan liiga bixinin. Inta aan ka keenayo Janis waa in la isiiyaa. Janis kasta isiisaan waa ballan, aniga dembiilayaashaas inaan hortiina keenayo. Aniga intaanu dhan iskama aanan cayaarayn. Shaqa ayaan ku jiray, tixraac ayaan ku jiray. Tixraac markuu isoo dhammaan rabo, shaqada in liga fadhiisiyo ilma wanaagsana aniga. Hawshaydu waa ku baryaa aan dhammaystirto, markaas waxaa doontaan igu sameeya. Arrintan waxaan rabaa si fiicanna u soo caddeeyo. Hadda wax walba way iska cad yihiin, mar dhowna waan tixraacaynaa. Taliya, sagaashankii beej waa kanaa oo aan ku soo caddeeyey dembiyada. Intaba waad akhrisan kartaa koobiyeyso. Waxaan kaa codsanaa shaqadeeda in lii dhaafo. Waa mahadsan tahay Taliya. Taliya, aniga af Soomaali haddaanan ka siinin, balse ogow ani adiga isku jismi ayaanu nahay. Tamil iyo Telugu iyo Hinood hana kala saarin. Haddii aadna kala saarto, wax ay faa'iido leedahay malaha. Maalinta xorriyadda ayaa soo dhow, maalintaas waan u wada dabaaldegnaa annagama kala baxsanin. Arya edab yeelaan ku dha. Waa ogahay Taliya, waxaad ka xanaaqis waan dareemi karaa, balse aniga waxaan ku dhiilahay hana kala saarin. Intaas waa codsigeyga. Waryaa joog Taliya, aniga waxaan rabaa dembiilayaasha in aan gacanta ku soo dhigo. Haddii aad garab igu siin kartay igu sii, haddii kale nabadi. Ayaa haddii dharka lagaa dhiga ka waran, xaad tari kartaa mugga? Warada dad dharkiiga dhigtid xitaa aniga. Anuu boolis ahayn xitaa waan raadinayaa. Satiya inaan soo helo ayaa jirto oo aan gurigeeda dib ugu soo celiyo. Asaga walaal ayaan ku wacaa, adigana dumaashe ayaan kugu wacaa, marka sidaas ayaa fiican. Midaas xataa way fiicanta, laakiin magacayga Aditi waay. Maya, qof weyn ayaa tahaa adiga, abaay Aditi ma ku dhihi kari. Enferi, adeertaan. Hay, walaalaa imaade. Wax maad u sheegtay?
maya, laakiin adigaan kula sugaayo. Nakeen. Anandi. Walaal. Fariiso. Walaal, wax muhiim miyaa jirana? Anandi. Adiga kursi wax lagooda ma taqaanaan. Suganti Jaya iyo Satya waa la kufsaday. Dadka kufsadana walaalkaaga ayaa ka mid ahaaye. Nadraj, Satya aawe. Ma aqaan tali aniga. Aniga dambi weyn ayaan gala tali, waa ku baryaa iska kay caafi tali. خوف العفية حتى أريد بإستهلي تلي ما أنتس أنا عبسنا يوقاذين تلي تلي وكبر يا أديكو عبسنا أنا إن أنا مخلوق لفأتو كانجوك لكن تلي وكبر يا تلي وكبر يا أنا ندي أوشيك تلي تلي وكبر يا عندي اوشيك عندي عرفت كركا كو خمسنا تلي وكبر يا قبل اسا اوشيك او كبر يا لوقتك خمسة تلي وكتوغا تلي هلا بدك تلي كركا كو هسا وريا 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 جوس وريا اسيغ مربن ادي انا دوغاتو بس ادي انا دوغاتو مهم اي كو اهد waxbaa wal walin anaga garabkaaga taagan anagaana kula joogna taliye awowey hadda koor waxa si dhahay anoo yar sheeka walbo dhamaadee leedahay haddana sheekadan dhamaadkeeda waa la soo gaari asagana sheekadiis dhammaadkeedan waa la gaari sababtoo asaad ma banoola maxaas iga sheekeeya waqti lxaadirka anigu waxaan diyaar u ah adreskan igu jiri inaan aniga iska dhiga sababtoo shacabka horteed in lagu qayaamaya ma adkaysi karin askartii isla shaqeyna hadii tuknimi iyo trufator nimba ee keedhay aniga marow taas inaan sameeyo taliya warqadda warbixinta way dhammaatay maljami ahay tali sundaram waa inaad xirtaa adiga aniga xiraa iska dhaafso wariya inaa ogaatid waay haddii soo baxo inaan ku dhaafeyno kabkaas yahay iskifo iga fuqabari nacasbatay nacasbatay cimrigaaga inta ka dhiman halkan ayaa ku jiraysaa waxaan iga filaysa doqoyaan basada dhili kale calolaysaaan ku dhahay madax saba miyo aflo maxaa dhacay fazon wax maa heshay taliye meeshan waxay la egtaa meel qodan mana lagu socon karo duurkana halkaasuu nagu jiraa nawadi gunuun seera intis dhahay anii wasiira naqaa wixisna uu sameeyaa makacibsi hooyaabe adiga haddaad noqon lahayd ka waran bal vilizan oo kale miyaad noqon lahayd ii sheeg bal dadkiinaan adinka suldaan ma taqaanin micnihiisa qofkii laydin dhaho suldaan waaye waa ka dabana camraynaysiin madaxaad hooska aadinaysiin asaad daba orordaysiin la socda suldaanka maanta waxa ka hol badan waa qofka shaqaalihiisa ah
shaqaalihiisa mar hawsha uu qabanayo ninka suldaanka ama qabto ninka suldaanka kursi unbuu ku fadhiyaa laakiin shaqaalaha waaye dadka meel walba tagaya mar walbaba difaacaya dadkiisa sharafta uu ku leeyahay waxa u soo dhicinaya waa shaqaalaha ogow laakiin suldaanka sidiisaba shaqaalaha duusan lahayn magac ma laha guriswa ma inta ugu fiicneeda waxay tahay asaga in aan qaladkan ka fahansanayn uu ka basbaaday hadda marka dani waxay noogu jirtaa intaan ka badan anaga ma socon karnaan ii sheegbe ha waa socon karnaa intaan ka badan ma la quusaya meesha ugu badnaayeen waa dhexeen noogu joogaan taliye meeshan kab kalaanka heli kaal imow Satya! Boolisi halkan jooga banaanka soo baxadiga. Boolisa dhihin. Hadii kale way cabsanaysaa iyada. Satya! Ambulance dalab. Way. Thank you.
wax kala bacaan orinka hindi haddii anaa waxaani laga rabaa bukasasin hindinimadeen cidhaaf ku faanno ma ahan unaka dhexdiina inaa ismadibti koorno inaa aan unaka oo hal wadanle ah dhexdiis oo gobol gobol inaa u kala baxno oo dowlad dowlad aa kala naqanno waa laga fiicanyaa ma aho haddii anuka iswalaashano oo isku soo dhawaana wax ma naga hallaabaa midabti koor iyo karaasaan haddii la joojiyna hindii halay naqahee sababteed inaa u mahadceliyay mar kale kule mahadsanid mudane fijee hadeerdaani bartideeri mudane fijee waxaa ka codsaa laba eray in isku tuuro waad salaamantihiin marka koowaad subax wanaagsan runtii maanta aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ay tahay sanad guuradii ka soo wareegatay maalintan xornimada qaadanay dabaaldega loo dhigaayay runtii dhammaanteena waan u wada kacnaa waan wada dabaaldegnaa balse maanta waxaan aad ugu faraxsanahay wiilka yaraa meeshaan ka hadlayay hadalka kheyrada leh uu ku hadlay dhammaan haddii aan wada kacno ogaada annaga in aan garab isa siin karno hindida dhowr nooc ayay u kala baxaan laakiin waxaan ka wada midaysannahay maalinta xornimada aan wada qaadnay maalinta xornimada aan wada qaadnay haddii annaga aan saas isku wada garab istaagna ogow hindi cid u soo dhowaan karta inaysan jirin caadowga dalka iyo dibaddaba waan iska qaban karnaa adeenka idinku xirantaa wax walba boolis hormargaar haddii aad aartaa adinka ayaa ka dalbeeya adinka haddii aadan garab na siinin annaga waxaan nahay malaha